maamulada gobolada maroodajeex iyo hawd oo iska kaashanaya sidii biyeeye baad loo gaadhsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka hawd. maamulka gobolka maroodajeex ayaa ku deeqay booyad u shaqayn doonta dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroodajeex Khadar Baruud. waxaanu yidhi abaaraha aafeeyey ee ilaahay baa keenaye abaaraha sanadkii nagu yimid oo runtii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan goobo badan aad iyo aad u saameeyey bariga gobolkan maroodajeex iyo gobolka hawd oo inta badan inta xadka ku teedsan oo aad iyo aad u saameeyey min laga soo bilaabo 2009 ilaa xadka gabeley barta faraweyne goobahaas runtii dad soo guurta oo ka soo guuray xagga Itoobiya ay culays badan runtii saareen iyo ballayadii biyaha oo runtii iyaguna ama ceelashii biyaha oo qaarkood biyihi yareeyeen marka in yaroo badan in fara ku tirisa ayaa runtii waqtigan xaadirka ah shaqaynaysa goobahana waa kala sakhran yihiin inta badanna imika biyo la'aan cabashada weyn waa biyo la'aan ayaa cabashada weyn timaada goobna biyihii gabaabsi ayay taagan yihiin goobaha qaarna intii biyaha laga helayna runtii aad iyo aad baa loogu soo xoomay waxaanu rajaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay roobka ilaahay noo keeno dadka walaalaheena xagga Itoobiya ka yimid ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimidna in runtii aad iyo aad loo soo dhaweeyo oo gobolka faafan laftigiisa oo runtii labadan gobol ay xad la leeyihiin oo jarar iyo gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad waxa u saameeyey dadkii soo guurtada ahaa saas la mid ah xadkii bay kasoo tallaabeen oo waxay soo gaadheen xadka ayay inta badan ay eryakaasi yimaadeen Balgobadle iyo Faraweyne iyo intaa Balicabane 2009 Salaxley runtii goobahaas oo dhan dad soo guurta ay yimid waxa aanu maanta aanu u diraynaa gobolka Hawd booyadaasoo 14 load runtii u qaybin doonta deegaanba deegaanku ka diran yahay markaad iyagu gudibay leeyihiin runtii qiimeysa hawsha marka gobolka Hawd ba ayaa maanta booyadan lagu wareejin doonaa marka ilaa 7 cisho ayay ka shaqayn doontaa ilaa 14 load goobaha ayay geyn doontaa haddii lahaydmo. dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa gobolka maroodajeex, waxaanu ka hadlay baahida hadda loo qabo in biyo baad la gaadhsiiyo dadkay abaaruhu saameeyeen. maanta halkan waxaan kula wareegayaa booyadan oo insha allahu tacaala qaybin doonta 14 load kolleyba abaaruhu way nagu soo noqdeen, ilaahay ay naga jabiyo. awalan ilaahay baan baryaynaa inuu ilaahay naga dulqaado, roobkana uu noolisa, ramxadiisa uu noolisa. intaa kadib maroodajeex kolley gobolkan maroodajeex iyo gobolka Hawd waa dadka degana waa mid kale haata labada gobolla waa laba gobol oo marka hore maroodajeex uu ka tirsanaa waa qayb ka go'day maroodajeex, laakiin dadkaana waa reer Hargeysa, dadkana waa reer Hawd. marka waxaan leenahay waqtigan aan joognana abaar aad u ba'an baa ka jirta gobolkii, waxay noqon lahaydba waxaa dhacday baad iyo biyaba inay ku gaari lahaayeen ba dadkii hayaankee ka yimiday xagga Itoobiya ayaa xoog u yimiday, kuwii sii joogay dadkii yimiday ba isku mid bay noqdeen. labadii qolada Itoobiya nooga timid ee walaalaheen ahayd iyo kuweenii sii joogay deganaa gobolka deganaaba biyihiina waa ka go'een, baadna ma hayaan. qof kasta oo hadday reer Hawd noqoto iyo hadday reer maroodajeex noqotaba qof kasta oo muxsina waxaan baaqaan u diranay wuxuu yahay wixii karaankiina dadka loo soo gurmadaan leenahay gargaarkii u horreeyey biyo dhaamiskana waana kan bilownay iminka haddaa la yidhaa. waxaan aada uga mahad celinaynaa gobolka maroodajeex ee walaalaheena oo maanta nagu wareejiyey booyadan oo 14 load haddaa la yidhaaho. waxaan samayn doonaa annakuna meelaha ugu daran baan geyn doonaa, meelaha munaasibka ee ku munaasibka baan dhigi doonaa. gobolka guddi baan u magacaabay, guddida baan annaku sii wareejin doonaa haddaa la yidhaaho. tuulo iyo meelna waanu la soconaa dhibaatooyin kasta ay ugu kala daran yihiin haddoo alla yidhaaho. ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba markastaba ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ramxadiisa inooliso. kolley guddida abaarana waxaan leeyahay alala shaqeeyo iyagana xogta markasti kolba wixii jira si loola wadaago oo loogu sheego meesha daran, meesha laga soo qayliyayo, meesha biyo la'aantu ay ka jirto,
gobolka guud ahaanba hal riig baa jira. Halkaa riig umar buu ku yaalaa kuma filnaa. Waxaa isugu yimiday geeli Itoobiya ka imanayay labada gobol ee faafan ee Jarar iyo in ka shisheysaba geelisii baa jooga. Waxaan xaggan iyagna baaq aan uga dirayaa xanaanada xoolaha oo sida ugu dhaqsaha badan le aan u leenahay loo yimaado. Waayo geeli ka imanayay ama xoolaha ka imanaya halkaas xanuun baa jira. xanuunkaa jira waxay aafeynayaan xoolahiinii sii joogay. Marka si dhaqsa haddii looga gaari waayo way isqabasiin doonaan xanuunkaas. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.